طبعا يا رسول هذا هو مقالات كوبر عن جعلنا نقول هذا أن أرين مهمة أو كسابسن بقر كإنجليزكا كين تشارلز ذا ثيرد وشخص أو تاجر هذا بدن دين الإسلام كمسلمين ته مروا بدن الدفاع مركي دين الإسلام كلاوير إيه مسلمين تبع مركة اعتماده قويس كبقر تويد إنجليزكا وقف ككوبات وي وحلقة حيا وراح فربضن أو تاريخي أه وأن حركنا نقول كلو ذاك جون Qur'aanka ayuu soo dariishanayaa waxa uu sheegayaa diintan islaamku inay horumar wanaag ka shaqeysay haday halad in science xisaabta sharciiga taariikhda medicine ee engineering ka beeraha biyaha iyo waxyaalaha la halmaale ee aasaaska nolosha waa waxa laga hayaa inuu yiri islaamku ma kala qaadanin nolosha iyo bay'ada uu ku nool yahay iyo tawxiidka iswaat waxaan rabaa inaan idin soo daayo muqaalo googo'an oo kooban oo asagoo hadlaya midaan koobaad ayad quraan ayuu dariishanayaa wal waxa uu yiraahdo aynu wada dhageysan waaya raalli hada wax yar waxaad yourself and take a purely objective view. Now, from what I know of the Quran, again and again, it describes the natural world as the handiwork of a unitary benevolent power. It very explicitly describes nature as possessing an intelligibility, and that there is no separation between man and nature, precisely because there is no separation between the natural world and God. It offers a completely integrated view of the universe where religion and science, mind and matter, are all part of one living conscious whole. We are, therefore, finite beings contained by an infinitude, and each of us is a microcosm of the whole. This suggests to me that nature is a knowing partner, never a mindless slave to humanity, and we are her tenants, God's guests for all too short a time. If I may just quote the Quran. Have you considered, if your water were to disappear into the earth, who then could bring you gushing water? This is the divine hospitality that offers us our provisions and our dwelling places, our clothing, tools, and transport. Why? Hadii aan hadaba u soo noqono halkaas waxa uu ka yiri saad maqalayseen buu yiri hadii aan isku dayo buu yiri Qur'aanka inaan toos aayad ogaga soo qaato aayadu ka soo qaatay dabcan af ingiriis buu ku sheegay waxa uuna ka hadlayaa Oxford jaamacadda Oxford Center for Islamic Studies qaybta ugaarka daraasaadka islaamka taariikhda lagu aruuriyo ee bulshada dunida oo dhan ay markaas u soo daalacad ay daalacan karto ayna arki karto oo goob caan ah ayda quraanka uu dariishanayo waxay ku jirtaa suurad kulliyan aan wada aqaano laakiin waxa laga yaabaa afka uu ku yiri inaanan fahminin taasina ay sababtay inay naxareer marto and that is where BRIT Somali TV comes in si aan u fahanno waxa uu sheegayo ayda uu dariishanayo maxay leedahay ayda waxa ay leedahay وآيات أودن بيسا سورة ملك أو أه صدن آيات أود آيات أودن بيسا ويهي محيلا ذاك قل أرأيتم إن أسبح ماءكم غورا فمن يأتيكم بماء معين أي لا ذاك آيات داس أي دليشانية وكين تشارلز حلي أوسن بقر أحين ويهي أو صدح إيه سغاشن كي أحيد قد بضأ وكجيدين إيه جامعة أي وحو دليشاني in hadii ilaahay biyahan uu cirka ka keenayo ee dhulka ka soo dhulkuna uu weeraynayo haduu ilaahay khasabad daahirto faman yaatiikum bimaa imaci yaa biyahan macaane xareeda oo kale idin siin kara waxa uu yiri waa shayga keliya ee nolosha gundhig u ah waa aasaaska bini aadamka waa aasaaska noolaha oo dhan sidaa ayuu yiri aayadan keliya ayuu soo daliishaday markuu ka hadlayay arrintan biyaha laakiin meel kale aan ka tuso suuratu al-anbiya
هذا تكتير محي لذا أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت تارقطا ففتخناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون مويس الربينين معلم كساينس كل لحظة إليه سبحانه وتعالى قيل جرح كلي لحظة لمايو كان أحب قرنين لحظة لمايو ولما ذا الساينس كأيو إلهي كل لحظة آيداس وليه هاي هادي ان وحو البؤ نول إلهي وحو كأبوري أعصاص ما أقرد إليه بيو قيبت هرانا آي وحو كهال لإركي يلوكو إن مركي هرو الجملة إسكول لكنا حايا ففتقنا هما ويسبليد دم أسان ده أنا غا كلا قيب إلي هو كلا قويني وماشا علماء الساينس ويكتل هذا بيك بانج بعد عيو قرح بعد عيو أنا قرح بعد عيو ملينين حمنا تقدير إلهي إيو إلهي قرشه سأو دجيي أي وحان قد عيو وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون سيدي بوكو وغاد النبي محمد كوني أفر بغول وصنقور وحي شريع وغاد الساينس يعني انتو رأي قلبتكو إن وحو البونول أي بيس عالكاكو هيا markay irka hadda aadaan say sheegan waxa yiraahdaan waxaan eegayna meeshaas inay biyo leedahay koodi biyo leedahay maruur ba ka soo tagala waa fahantay king charles wan dib ugu noqonayna maxay oo kala u keyri waxa uu yiri in haday xisaab noqon lahayd sida algebra oo kala erey carabi ah in sharci ahaan lahayd taariikh ahaan lahayd medicine ahaan lahayd engineering ahaan lahayd beer ahaan lahayd in islaamka ayaa horumar la taaban kara ka gaaray annaka ree galbeedkaana islaamka inaan darsi ka baranayaan u baahna yasas oranaya boqorka saddexaad king charles iii dibaan ugu noqonayna hadalkiisa qaybo kala duwan ayaan u tegayna haddii barnaamijkan oo aad markii ugu horreysa brit somali tv la kulantay daawadayaal waxaan idin leenahay fadlan ku xirnaada oo rukunta let's go the earth is robust and prolific but also delicate subtle complex and diverse, and so our mark must always be gentle, or the water will disappear, as it is doing in places like the Punjab. Wuxuu wali daba socdaa biyihii iyo nolosha say aasaaska ugu yihiin asagoo aayaddaas Qur'aanka soo deliishaday. Haddii aanan biyaha weelaynin oo aanan ka faa'iidaysanin oo aan la daadinin oon la khasaarinin oon laga mahad celin ilaahay inuu nasiib uu ku leeyahay sida Punjab ka dhacday oo kale biyo la'aan baa dhacaysa dadka iyo duniduna halis bay gelayaan درسي كبر دين إسلامك محمد رسول الله صلوات ربي واي وحنقول بينا طيب كلا أن ربنا أن أختي دين بأخام يهدي إلى هاي لهذا هو كير إسلام كير civilization let's listen philosophy and the spiritual perception of life together just as the Islamic tradition at its best and richest has always done then they tend to complement each other rather well Take the difference this made in the 9th and 10th centuries. As an example, during the so-called Golden Age of Islam, it was a period that gave rise to a spectacular flowering of scientific advancement, but all of it was underpinned by an age-old philosophical understanding of reality and grounded in a profound spirituality, which included a deep reverence for the natural world. Theirs was an integrated vision of the world, reflecting the timeless truth that all life is rooted in the unity of the Creator. Wahagaag halkan wuxuu ka hadlayaa sidaad maqlaysaynba the golden age of Islam markii muslimiintu Spain ay xukumeen 800 sano ka hor waxay ahayd buu yiri ubaxii adduunka u soo baxay ee horumarka sayniska iyo cilmiga dunida gaarsiiyay xilligaas oo galbeedku ay xilligaas oo reer galbeedku ay ku noolaayeen mugdi wa dark ages waxay dhahaan markii ayagu mugdi ku noolaayeen islaamka weesh uga taliyo dhan layr ba ka baxayay mugdi dunidana musbaxeedii ayuu sababtaas awgeed ayaan barnaamijkan u soo qaadanay sababtaas ayaa la sheegaa la xaqiijiyay inuu yahay qofka keliya ee muslimiinta iyo islaamka difaaca afka carabiga ayuu baranayaa videogan dhexdiisa ku sheegaya luuqadda carabiga ayaan bartaa buu yiri si aan u fahmo kitaabka ilaahay qoraal ayuu sidaas ku yiri raalahaada qoraal ayuu sidaas ku yiri luuqadda carabiga ayaan bartaa si aan markaas u fahmo qur'aanka kariimka aan u fahmo ayuu leeyahay ayuu hadda ka hor yiri hadaladiisa waxay ku xasuusin karaan suuratu shucaraa
وإنه لتنزيل من رب العالمين ربي باسود جي كتابك ويا لوسود وصمد يعرك نلقى سكحري نزل به الروح الأمين جبريل بانوسود يبني أو أمينة حديت قال يا لسود يبي دوني ده لو حاجة يو قف آمنا ولوسود يبي أو ده بدنا حاجة لك يعني على قلبك لتكون من المنذرين قلبي النبي محمد بالغو كيدي وصوبت وامحي لتكون من المنذرين كوي هري او ديك كوي هري او ديك جرين وكم النقطة وقدر لبسو ديجي على قلبك لتكون من المنذرين باللسان عربي مبين شعر الله يسوح لي انا عربي قبرتان رباسان كتابك وفهم فرينت الهينا فهمان دوني qoraalka oo halka ku yiri I will link in the description you read it for yourself now golden age of islam markii europe ay mugdi ahayd ay korontada ka dhansanayd korontada aqoonta cilmiga science ka baqdad qabla muslimiinta ay dhahay qalay halkaas islaamku u gaaray wax walba reer galbeedka laga keenay muskaxdiyan laga gumaysanin igeeso waxa uu ka hadlayo king charles the third dibban ugu noqonayna مقلقس وايه سودا هذا This is the testimony of faith is it not embodied in the contemplative implication of the formless essence of the Quran's hakika it is the notion of tawhid the one arintan waxay cadeynaysaa ila xaqiiqada quraanka iyo tawhidka ilahi The oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. قل هو الله أحد أي كل يسكر. وحلق يا بأينا ذن ولغا أحن تانوه. وحن كفر أحسن هاي إلى هاي نؤذيك سدي إنا نوحان إيا وحيا لقلو ملكا سدينا يبون شدا مهين بيهين إنا نيجين سوتين. أفكي تاتك مقشين. وحقي قد قرانك. وحقو صوضا كوين. سودو هذا مركا. بريد صومالي تيفي عيا دعوة نساء. وايح. ديبانو غل غل. Oneness of all things within the embrace of the divine unity. Islamic writers express it so well. Ibn Khaldun, for instance, who taught that all creatures are subject to a regular and orderly system. Causes are linked to effects. There you go. Ibn Khaldun ayusu dilishanaya uleyahay nadaamkan iyo dunidan iyo koonkan sidoo ilaahay u abuuray waa nadaam ku socda. تقديرك إلهي ووحول بنظام كيلو وطلق لأي أصعب أي سود ليشنيح وحرب قيد التوحيدك وقحضينا نديبه عليها كوس توحيدك ووضنه ويان وهنلوشي ويان وماشا نفتو يكبل اكتراحه لأن هالكاس وحكو جرنين قلوا في مرمباته وحيرا نديبه عليه فيديو غان إيدرو قاد والكين تشارلسو إنا ذا رمحاته The richest has always done then they tend to complement each other rather well Take the difference this made in the 9th and 10th centuries. As an example, during the so-called Golden Age of Islam, it was a period that gave rise to a spectacular flowering of scientific advancement, but all of it was underpinned by an age-old philosophical understanding mm-hmm. of reality and grounded in a profound spirituality, which included a deep reverence for the natural world. Theirs was an integrated vision of the world, reflecting the timeless truth that all life is rooted in the unity of the Creator. This is the testimony of faith, is it not? Embodied in the contemplative implication of the formless essence of the Quran's hakika. It is the notion of tawhid, the oneness of all things within the embrace of the divine unity. مقلس الخيارات توحيد كوا وكهضليا مسلمينتا وحربا هاتنا من جي يقيب كله دادو حان أركين دادو حجر له إن كانوا وقال إن كانوا وكان تشارلس مسلم معه لكن دينت إسلام كإنو دانينا يعيودات كتصي بابلك أيو كهضلي مسلمينتا يتوحيد كأيو سولوينيا إلهي ونس كيسا أيو كهضليا قرآن أيو دليشانيا ابن خلدون أيو دليشنيا أيو المكرة أو تاريخ الإسلام كقول ذهب كشيء أفكلا أو رويال فاميلي كتر سن أو لوجي هاي بابلج لوجي هاي
ama dadka qaarkood ay private u geeyaan anuga ama ka warqaba ama saaxiibada ay ka warqabaan ma jirto sida ninkan uga hadlay Islaamka iyo muslimiinta iyo inuu difaacay qaybo kale oo waxa jira uu leeyahay Islaamka looma nasbayn karo argagixisada iyo kuwa isqarxinaya Islaamka looma nasbayn karo waxayna ka dhigan tahay buu yiri adigoo dowladda waddanka Ingiriiska yiri carruurta la faraxumeeyo dilka daroogada maandooriyaha dhibaatada jirta waa wax qof walbuu ka sameeyay haddii inaan sidaas ogolayn sidee u oran kartaan diintan Islaamka nadiifka ayaa qayb ka ah kuwa carruurta xasuuqaya umulaha duuxaya King Charles baa sidaas kugu leh The Third waxaan rabaa inaan u gudbo haatan qayb kale oo hadalkiisa ku saabsan videogu dheer yahay aan rabaa inaan soo qaato inta ay taas socoto aayadan qur-aanka iska xasuusno dhagde waayahay waxaanu aadaynaa haatan daqiiqadaha kale ee video aan ku jira ee hadalkiisa aan rabaa inaan kasoo qaadano haddii aan la yiraahdo waayahay waan soo dhowaynaa meel kasoo dunida ka joogtaan soo dhowaada intaas soo dhowaanaysaan waxaa dhihi kartaan God save the king ilaahay boqorka ha badbaadiyo but it clearly acknowledges which book is the first that book is the great book of creation of nature herself which has been taken too much for granted in our modern world and needs to be restored to its original position So ladies and gentlemen with all this in mind I would like if I may just to set you a challenge that I hope will be conveyed beyond this audience today it is the challenge to mobilize Islamic scholars poets and artists as well as those craftsmen engineers and scientists who work with and within the Islamic tradition to identify the general ideas, the teachings, and the practical techniques within the tradition, which encourage us to work. Why? How can arin muhiimad deedala ayu ka hadlaya? Waxa uu leeyahay waxaan rabaa in aan challenge idan la sameeyo. Waxaan rabaa audience-kan halkan joogintina idaawanaysa ka maahan dunida in la gaarsiiyo. In muslimiinta aqoonyahaniinta ah, culumaa u diinka, wax garadka injineerada science yahanka muslimka in la isu keeno oo xal loo helo dunida eeg diinta yuhuudda xalka ma raadinayo diinta kristaanka xal baa ka raadinaya kuma oran buuda warkiisa daa hindida wararkooda daa waxa uu leeyahay culummada islaamka iyo diintooda hal la waardiyoy xalna u keenaan dunidan sii gabaabsanaysa iyo dhirtan aanu jarayno iyo deegaanka oo aanu nabaad guurinayno oo mawduuciisu wuxuu ku saabsan yahay ah wuxuu soo qaadan karay culimmada sayniska oo dhan islaamka ayuu daliil u soo qaaday God save the king inaad tiraahdaan maxay idin diiday inuu ilaahay hanuuniyo laga yaabaayo hadduu ilaahay hanuuniyo oo muslim ka dhigo saameyntuu dunida ku lahaan kara bal videogan yarkaaba intaasoo saameyn yeeshay ka waran haddii uu ilaahay soo hanuuniyo cumar buu ilaahay shalay soo hanuuniyay iyo rag kale oo aada u foga khaalid ibn waliid baa la soo hanuuniyey oo ogeyd waxa uu ka dhigay buurta dabadeedii so hidaayad ilaahay waaye dadka diinta laga xigsanayn waxaan rabaa inaan sii daayo qayb kale dabadeedna aan soo gabagabay waa in kaga mahad celinaya daawashadiina muuqaalkan iyo kuwa kale aanu kasoo gelino subscribe saar BRIT Somali TV lana soco insha allahu tacaala barnaamijyada halkaan aanu soo gelino Work with the grain of nature rather than against it. I would urge you to consider whether we can learn anything from the Islamic culture's profound understanding of the natural world. Waxaan rabaa buu yiri in aad isku mashquulisaan oo aad waqti gelisaan in aanu darsi ka barano muslimiinta iyo islaamka inaanu darsi ka barano sidaanu dunidan u badbaadin lahayn gubanaysa ee sii kululaanaysa ee dhirtii la jarayo barafkii dhalaalayo ee halista ku sugan cid walba ma halis gelinaysa oo asad 2013 way muuqaalka sida Help us all in the fearsome challenges we face. Are there, for instance, any that could help preserve our precious marine ecosystems and fisheries? Are there any traditional methods of avoiding damage to all of nature's systems that revive the principle of sustainability within Islam? To give you an idea of what I mean, let me just offer a few examples drawn from the work done by my School of Traditional Arts, where
Project workers have shown that reintroducing traditional craft skills brings a coherence to people's daily lives, perhaps because they fuse the spiritual with the practical. Since I founded it, the school has helped restore these skills in places as far afield as Jordan and Nigeria. It also helps to build bridges within communities in this country, which have suffered the worst fractures. In Burnley, in Lancashire, for instance, project workers have been teaching children from many backgrounds an integrated view of the world using the patterns of Islamic sacred geometry. This is not just inspired, the imagination of the children taking part, but their teachers as well. They tell me they've discovered a much more integrated approach to education, where maths and art are not alien to one another, but are seen as two sides of the same coin and directly rooted in nature's patterns and processes. In Afghanistan, I've only... Now, Afghanistan, interesting, Adam, you have a lot of money here in Kujira, and you have a Malcolm in the dark and Ingiriiska, and interesting, oo muhiim laftigeedu ahayd inuu yiri islaamka waxa laga waxyaalaha laga baran karo wax kamida in marine life ka xayawaanka badda ku nool in ay kala duwan ay malaayiinta ilaahay u geeyay sidii loo badbaadin lahaa in laga qayb qaato islaamka ayaan ka baran karnaa iyo muslimiinta ayuu yiri meeqa ayad ilaahay quraanka kaga hadlaya iyo axaadiis nabi looga hadlaya badda waxaad xasuusan kartaa إن إلهي بدر مرق قارك وتوسك وجهه الله ورجل بحرين يلتقيان بينهما برزق لا يبغيان وليه شل أي علماء ساينس كوا هذه نبي محمد ما كرسكوب وهايستي سدي أيو كوا هذه وحكاه الله يا شارتي إذا فرح بدر وليه مت كم ذا أو مركز إن اللي يرى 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 أرضية وحبري إسلام إن الله كلا قادنين ساينس كيو حسابته يو علوم تكلا إن الله كلا قادنين أي حل وحسكون قدر shaqadiisu waa dheertahay islaamku ma uusan kala qaadin buli maadiga iyo culumta islaamka ma uusan kala qaadinin hal wax oo jumla ah iyo dadka u siyaabo yiri meesha annagu reer galbeedku ay ku guuldareysteen inay kala qaadaan oo xisaabta gooni loo qaado oo sayniska gooni loo qaado islaamku waa naga horreeya leeyahay halkan markay marayso waxaan rabaa arrin muhiim ah aniga adigu inaanu aan ka wada hadalno oo ah إنا نحن الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. هذو مسلمين يحدوس المسلمين توحيدك إلهي وحبكم سيد نيس وحركة لمن بيس. therefore أنونا نمحذ على النووي وإن تعودوا نعمة الله لا تحسوها على عمران باتلا. أيق قبلنا نسيت أيكين. We recently managed to see the work being done under the umbrella of what we have called the Turquoise Mountain Foundation, an initiative I launched some 4 years ago, which is running similar education programs and craft training courses. It is also helping with the urban regeneration of the old historic quarter of the city by guiding people to start businesses using the craft skills they have learned. For example, in the building of schools, people are being shown how to use mud bricks, which are a quarter of the price of the concrete blocks used by other agencies. They're also resistant to earthquakes. Moves me to be reminded that from the perspective of traditional Islamic teaching, it's benevolence and bounty. Ladies and gentlemen, you have endured all this with patience and fortitude. Some people longing to answer their telephones. You have also given a very good impression of listening to my own personal thoughts on the perspective opened up by Islamic teaching. I've wanted to convey them to you because it always moves me to be reminded that from the perspective of traditional Islamic teaching, waxa jira wax la yiraahdo fitra rabbaniya ah qof kasto oo dunidan hore u yimid ama iimaan doono wuxuu ku dhashaa inuu muslim yahay fitra rabbaniya sida waxa yiri wama yantiqu an al hawa in huwa illa wahy yuha muhammadur rasulullah taariikhda islaamku sii noo sheegtay alayhi salatu wasalam dareenkayga ayay dhaqaajinaysaa buu yiri muusigu dareenkaaga ma dhaqaajin karo ee ruuxdaada ma ruuxi karo iyo qalbigaaga maxaa la yiraahdaa
mandooriya ma ruuxi karo laakiin fitra rabbaaniya ayaa halkan ku jirta fitradii ayuu charles ka hadlayay iyo waxa uu akhriyay ayaa isku qabtay dabadeedna inuu soo bulshada soo hor istaago oo ka hadlo ayuu go'aansaday wuxuu yiri waa dareenkayga ayay dhaqaajinaysaa inaan fariintan quruxda badan la wadaago ee dhaqanka islaamka iyo horumarka iyo xadaaradda islaamka u gaaray ku soco Destruction of the earth is represented as the destruction of a prayerful being. Whichever faith tradition we come from, the fact at the heart of the matter is the same. Our inheritance from our Creator is at stake. It will be no good at the end of the day, as we sit amidst the wreckage, trying to console ourselves, that it was all done for the best possible reasons of development and the betterment of mankind. وهلاك داوديال ان مقال كان كينج تشارلز ان وترغلنا من لو داغو اد اي او دير يحي قرال لفر بدن ايا لغا قري ان جعلها ان قار كو هوست سو قبت هدي لا هي لا يلنكو اخرستا ترجمتا فهما دريما من كانوا مسلم ما انت ان اوغنح لكن وحا او اسلام ك اي مسلمين تكيري سامين اي دوني كلي الى هي ان سو هنونينا وحبكم ان الى هي وح عاجز غريا مجر عمر شاري سو هنوني iyo ragii kale ee taariikhda ee baarasha dahabka ka galay ee ku fogaaday ee gaalnimada ilaahay muqallib alqulub iyo raxmadiisa dadka yaa laga hor istaagay marka waxaan jecelaysteen inaan inta idinkan idin la wadaago ee hadallada laga soo qoray ee laga soo xigtay iyo kuwa fara badan oo yirina aysan ii suurtagelin inaan ku wada halkan ku soo koobo laakiin قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين إن سود لي شنو كما يتسمي هبي أسابوا واضح بقركي كينج تشارلز ذا ثيرد إذن كأيا داوني يا بقرتو إذن مسلمين تأي مسلمين تأي شرف دي خلا مدغها مدحوينها مستقبل غادي مسجع تسيني إنتا كانوا خلا ديبو كل مدونة سوالي دي دعي مفتيني كبار حينا